waa 24ka bisha 2aad Febraayo sanad 2022 waxaan ahay Cumar Guuxi waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida qodobada ugu waaweyn ee aan idin haynaa waxa qayb ka ah maamulka gobolka Mudug oo la wareegay raashin ka yimid dhinaca ay wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya kulan looga hadlayay tacdiyada oo loo geystay warbaahinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho barakacayaasha magaalada Gaalkacyo oo baaqyo kala duwan u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Galmudug howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin xaaladaha waddamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan ee ku soo dhawaada warkeenna dunida oo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan dhinaca baaqyada kala duwan ee ka soo yeeraya dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada dhowrka ah ee maamulkaasi Galmudug gaar ahaan gobolka Mudug waxaa dadkan ay ka soo barakaceen deegaanada ay ku sugnayeen qaarkood xoolihii waa ay ka dhamaadeen halka kuwa kalena ay naftoodu markaasi nolol u soo raadiyeen qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug dhinaceeda waxaa dadkan ay sheegeen in kol hore laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood oo markaasi ka tirsan Soomaaliland waxaase dhinaca kale ay tilmaameen in dowladka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug la dejiyey lacago yaryar oo aysan waxba ku qabsan karin loo qeybiyey ugu dambeyse waxa ay sheegeen xaaladooda halkaas ay ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug madaxdeeda ay baaq u direen kaasi oo ah in gargaar degdeg ah lala soo gaaro ayaa ka gaajay baqtinayeen oo alxamdulillaah kan tabay baqtinayeen oo waxaan haysan ma haysan annafti hadaan qallay waa xalunsan wax isku daaway ma hayo oo guriga saddex jiifa ee waxaan rabnaa oo dooxan mudug alxamdulillaah ganacsatada oo dalka waa maasi joogo qaraa waxaan rabnaa ki dambe markii hore waan rabnay Galmudug inaan soo aadno marka waan soo aadi weynay markaas waan la aftuubtay dad badan ba meesh ku jiray gudoomiyalba meesh ku jiray gudoomiyashii meesh la geeyay markii la tijeen waxaan ka helay dheef aan ka helay ma jirto markaasna waxaan soo aadnay walaalaheena muslimiinta Galmudug baan u imaanay aad baan loo soo dhaweeyay aad baan loo fadhiisiyay gabar fartuun la yiraahdo ayaan soo dhaweysay kaamka doohmudug ah oo kaamka nagu soo dhaweysay si macaan baan loo sharafay walaaltinimo iyo si u dhexin baan si Soomaaliyeed baan loogu dhaqmay waxaan doonaynaa walaalahay Soomaaliyeed waxaan doonaynaa haddii aan taaskaga baxnaana shacabkaasi baaqyada kala duwan jeedinaya dhinaca iyo sidoo kale isla magaalada Gaalkacyo hayaan eegi doonaaye waxa halkaas la gaarsiiyay gargaar degdeg ah oo loogu talagalay in markaas la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaartay abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulkaasi Galmudug gaar ahaan magaaladaas waxaa ku sugan dad barakacayaal oo ka kala yimid deegaano dhowr ah oo hoostaga magaaladaas iyo kuwo kale oo iyagana hoostaga magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedkaasi Galmudug waxaa wasaaradda gargaarkan kala wareegay maamulka gobolka Mudug oo tilmaamay in gargaarkan ay gaarsiin doonaan dadka loogu talagalay sayeshay waxay dhinaca kale tilmaameen inaysan gargaarkan ahayn mid ku filan shacabka ku dhaqan waxaanu leenahay maanta 7 ayaan soo gaartay bulshada halkan ku dhibaataysanina ma ahan bulsho 7 iyo 10 ay daweyn karto ilaahay baa wax daweyn kara ilaahay gacantiisa ha naga soo kaalmeeyo waxaanu leenahay dhammaan intii la baxday deeqdan muxsiniinta ahayd ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ciddii ay soo wakiisheen oo ka ahayd xiriirka ka ahayd oo ay ugu horreysay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyagana ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo waxaan mar labaad iyo baanu haddii ilaahay idmo annagoo gobolka iyo degmada iskaashanayna dadkii loogu talagalay deeqdaas inay gaarto baan gaarsiin doonaa haddii ilaahay idmo muqdisho markaan haddii aan dib ugu laabanana saaxiibayaal kulan looga hadlayay tacdiyada ka dhanka ah warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iyadoona ay ka qayb galeen qaar ka tirsan madax ka socotay warbaahinta maxalliga ah ee madaxa bannaan ee ka shaqeeya guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyo sidoo kale madaxda ururada warbaahinta u dooda ama xuquuqda warbaahinta u dooda
halkaas lagu soo bandhigay wariyashii dhaban falkii foosha xumaa loogu la kacay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ugu dambeeyay xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdulla Axmed Muumin waxa uu tilmaamay in arintaasi ay ahayd mid ay ka dhidhiyeen isla markaana wali ay cambaareynayaan iyagoo waliba gudaha dalka ay sheegeen in maxkamadaha ka dhisan ay dacwad ka furan doonaan haddii aysan u suuragelinna in maxkamadaha kale ee caalamiga ah ay la aadayaan waa sida uu sheegay oo halkan aan fadhinaa inaan cambaareyno weerar xadgudub ah jirdil loo geystay afar saxafi oo warbaahinta qaybaha kala duwan ka shaqeynaya gaar ahaan 5TV iyo Somali Cable TV kaliya waxa dhacay xarig iyo ma ahan xabadka dhulka loo dhigay kaliya ma aha inaan isla fahannaa muhiima waxa dhacay waa ciqaab jirdil ah garaacitaan dhiig laga keenay oo u dhiganta ama u dhow nafka qaadis u dhow waxayna mudan tahay ciqaab dalkeenna Soomaaliya ciqaabta jirdilka ah 1985 ayaa laga mamnuucay oo la diiday waxa la yiraahdo jirdilka agagaan intaas kaga baxnaa dhan saaxiibeel markan hadii aanu eegnaa maamulkaasi Puntland kulan looga hadlayay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda guud ee amniga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulankan waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi Puntland iyadana uu gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdullaahi Deni iyadana inta badan ay ka qayb galeen golaha wasiirada oo iyagu ku sugan magaalada Boosaaso qaarkoodna ka maqan dhinaca kalena isla wararka Puntland magaalada Garoowe waa xarun u ah dowlad goboleedkaas waxaa laga sameeyay howlgallo kala duwan oo ciidamada booliisku ay ku baadigoobayeen dad ay sheegeen in ay falal amni darro ka geysteen qaybo ka tirsan magaalada isla markaana ay ugu soo bateen dhalinyarada isticmaashay waxyaabaha amaanka dooriya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud waxa uu tilmaamay ciidamadan uu faray inay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku ah amaanka guud ee gobolka waa Nugaal gaar ahaan magaalada Garoowe markan caalamka hadii aan eegnaa saaxiibeyaal xaaladda Ukraine iyo Ruushka ayaan ku hormareynaa saakadii hore waxaa weerar lagu qaaday gudaha waddanka Ukraine oo ciidamadii Ruushka ayaa ka talaabay xuduuda waddankaasi Ukraine iyagoo waliba madaafiicyo iyo sidoo kale weerar cir dhul iyo bad ah oo ku qaadeen gudaha waddankaasi dhimasho dhowr ah ayaa laga soo wariyay dhaawacyo tiro aanan la soo koobi karin ilaa iyo hadda dadka geeriyooday waxaa lagu tilmaamay oo booliisku xaqiijiyeen dadka ku dhaafaya waa boqolaal ruux ilaa iyo haddana tirada saxda ah ee dhaawaca ah oo halkaasi laga soo sheegayo ma jirto oo marba marka kasii dambeysa dhimashada ayaa sii badanaysa xaaladda ayaa ah mid kacsan labada waddanna waxay yihiin laba waddan oo intooda badan iyagu markaasi siyaasad ahaan si weyn uga dagaalsan marka la fiiriyo Ukraine madaxweynaheeda mar uu hadlay waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushka xuduuda ay la wadaagaan Belarus iyo sidoo kale Ruushkaba ay iyagu markaasi ka soo qaadeen weerar dhammaan ciidamada kaga sugan xuduudana ay iyagu iska difaaceen waa sida uu sheegay madaxweynuhu Vladimir Putin mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in cidna aysan ka hor imaan karin weerarkan uu ku qaaday gudaha waddankaasi markaasi Ukraine banaamacyaal aad u caraysan oo markii weerarku dhacay kadib iyagu isu soo baxay ayaa waxa ay gacmaha ku siteen calanka midowga Yurub iyagoo tilmaamay inay sheegeen ama ay sheegeen iraaday in Ukraine uu yahay hoygooda welina ay doonayaan in Vladimir Putin uu joojiyo weerarkaas uu ku qaaday waddanka Ukraine ciyaarihii haddii aan eegnana saaxiibeyaal xalay waxaa dhacay kulamo xiiso badan oo horyaalka Premier League ah xilligan horyaalka kooxda hogaaminaysa Man City ayaa loo jirsaday 3 dhibcood iyadoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool kaalinta labaad xilligan ay ku jirtay isla markaana ay ku sii dhibaanayso qabashada hogaankaasi haddii kulamada soo aadan kooxda kubadda cagta ee City mar ay joogay gasho amaba laga badiyo dhinaca kalena horyaalka UEFA Champions League kooxay ciyaaray oo iyagana qaarkood wada galeen Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee United ka ayaa ciyaartii ugu weyneed ay ahayd waxa ay wada galeen Barreecho oo min hal iyo hal halka labada kooxood ay kale ciyaaray iyagana isla sidaas oo kale Barreecho 2-2 ay wada galeen saaxiibeyaal caawana waxay jiri doona horyaalka Premier League oo laba kooxood ay ciyaari doonaan natiijooyin kasoo kala baxana barnaamijyadeena wararkana soo aadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii uu rabo qadaro mudan intaas ay jaalana ku hakiyo wararkii dunida aniga Cabdi waxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay kamerada iyo farsamada saaxiibka Abshir Cabdi AC ayaa ka qaabeynaya intaynu ku kulmi doono wararkankiisa xigeen waxaan idin kaga tagayaa isma dhaafna